Okay, aan ku bilownay waxa la filayaa dhawaanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka degayo magaalada Oog halkaana uu kula kulmayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidankii qaranka oo guud ahaan loo dhameeyey waxay u baahnaayeen hadday tahay hub, saanad ciidan, rasaas, maaliyad, wixii ay ku dagaalami lahaayeen hadduu dagaalku xita daba dheeraado oo farta laga saaray. Dhammaanba ciidamadii kale ee lagu xoojinayay oo la dhammaystiray. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu taagan yahay abid meel aan weligii gaarin. Niyad ahaan iyo awood ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan dhan walba. Waxa weeye runtii waxaan xasuustaa nin kamid ah dhalinyarada reer Soomaaliland oo tegey Oog ayaa wuxuu soo maray deegaanadaasi ay ciidanku degan yihiin qaybo kamid a. Markaasa waxa igu yidhi war heedhe, ciidankan u malayn maayo inaa loogu talagalay inay kuweyniyo Soomaaliya wax la dagaalamaya, malaha waxaan ugu talagalnay Ethiopia iyo dowlado kale aynu kula dagaal galnay. Awoodda halkaa taalla, hubka, ciidanka. Dee waxaan ku yidhi dareys iyo hub iyo ciidan iyo gaari mooye wax kale meesha ku arki mayso. Okay, haddaba madaxweynaha ayaa halkaa tegaya. Ciidankiina waxaa laysla gartay inuu madaxweynuhu fasax siiyo. Waa halkii maalintii uu Abiy Axmed uu Tigreega la dagaalamayay intuu dhex tegay uu yidhi ciidanka fasax baa tihiin ee uu niyadda iyo baarsii uu Tigreega kusoo aftaray. Maanta waa soo aftaridii jabhada yar ee yara kibirtay ee maalmaha bacbacda haysay. Waa dhammaadkoogii, halkaasay sheekadaasina kusoo abtarmasaa. Waxaad xasuusataan oo dib u celisaan maalintii magaraasa 15 minute waa laga baxay, waanu eryanay, ay odhan jireen 8 bilood madaaficdu sidaa ugu socotay. Maantana in yarbay 25 August 300 maxaabiis aanu haysanaa huhaa. 8 bilood waxaa loogu bedelayaa 8 sano. Waad arki doontaa hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaysa sidii caadad ahayd. Baroorta, oohinta, waxbaa la laayay, islaamuu madfac jiiray, iminkaba iga digni. Haddii aad degan tahay deegaanadan Oog, meesha la yidhaahdo Guumeys, ilaa iyo laga gaadhay Laascaanood ee deegaanada u dhexeeya gobolkaa Sool sida u dhan yahay, haddii aad degan tahay min fadlak, iminka dhul barwaaqa ah lagu jiraa, dadku way qixi karaan, meeshii aad isleedahay waa tegi kartaa. Xataa dad reer Guumeystay Oog iyo Caynaba iyo xaggan waa tegi kartaa. Haddaba inta huwanta iyo argagixisada iyo balaayada laga sifaynaya meeshan, meel ku dhaanta ood kaga gabato hubka iyo madaaficdii iyo bahashaasi iska ogow. Nimankaasi huwantii waxay yaqaanaan marka madaaficda sidaa loola eegtay jabaan in ay galaan dadka dhexdooda, waa caadadood. Middhaa horta ogaada, waxaan uga digayaa dadka rayidka, islaamaha iyo masaakiinta iyo caruurta iyo xoolaha inooga fogeeya meesha digada la iska dhigaya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Buqdharkayn meesha la yidhaahdo nimankii huwantii waa kuwii mahadiyey, maalmahanba muddo 10 cishaa waa kuwii dul fadhiyey. Ciidan Guumeysiga intaa u dhow kasoo dhaqaaqay ayaa jiray iyo ciidankii qaranka qayb soo joogtay. Markii labadaa dhexdooda galeen dhowr hoobiye oo lagu tuuray ayaa ilaa 4 qofii ka dilay shalayto. Okay, markay arkeen awoodda ciidan ee intaa leeg iyo weliba nimankii kale ee la odhan jiray SSP Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ciidamadii madaniga hay-adaha Barjaclo iyaguna aad u habaysan iyo dagaalka kusoo socda, way ka guureen meeshii yeyle la yiraahday qabteen eriyadaasi oo dhan. Waxaa la xaqiijiyay inay ka guureen guud ahaanba. Wax dagaala oo buunbuunina oo waxaan laysla dhex mareegaya ee laleeyay dagaal adag baa dhacay huwa waxba kama jiraan. Dhowr hoobiyaa lagu tuuray, dhowrkaa hoobiya 4 qof buu ka dilay meelaha inta la sheegayo. Waxan kale waa iska buunbuunin, laakiin iyaga ayaa waxay rabaan xiisadda ka jirta Puntland inay ku damiyaan oo ay ka dhigaan inay Soomaalilandba weerar ku Caynabo madaxweynihii jooga huuhaa waxaase akhriyaan si ma aragtay dhiig cusub oo la yidhaahdo wallaahi meenagiibaa isdilana isagoo sidaas. Okay, waxaan haddaba dagaalkaasi markaa intaasuun weeyaan wax kale oo sidaa u weyn oo buqdharkay ka jira ma jiro. Gacanta ciidanka qaranka iyo jabhada madaniga ayay ku jirtaa magaaladii, laakiin way gunnimo dagaalameen, berkadihii way sumeeyeen, way jajabiyeen,
masaajidadii way burburiyeen. haddii allaba leeyahay iskuulladii waad aragtay inay jiingadihii iyo wax kasta kala dee wax magaaladii way gubeen, way baabiiyeen, wax kastay saabgaleen. laakiin aljazaa min juzi alcamal, waa laysaga dambaynayaa yeyle iyo saaxdheer iyo kala bayn. waxa weeye way dhowdahay, buu hoodlana intanay noo jirtaa waxba iyo waqtigu inagu dheeraan. alaysa subxu biqariib. okay, haddaba waxaa soo baxday jabhad la yidhaahdo jabhadda madaniga ee s s b. sool iyo sanaag iyo buuhood waar waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saar yaqaan waali ninkii la yaqaan shoo nimankan habar jeclaa nimankan iyagaaba la yaqaanba waalida. waxaan ku ihi markay jabhadeeyeen way u jabhadeeyeen cadaadkaaba ka dhammaaday. waxaan nimanku waxay la qayliyeen shoo waa niman waalidanba ilan waalidanba reerkana la yaqaana. war muxuu ciidanka qaranku yahay intan iyo islaha ulan waali waali baa laga horgeeyay. haddaba markii ay sool iyo sanaag yacayn ilan sool inaadeer waxay la ka degaan gobolkan la yidhaahdo magaalada laascaanood iyo taleex xuduna waa la wada degaa. deecaynaba iyo oogna waxa weeyaan waxa weeyaan iyagu male. okay, markaa gobolkii sool waxba kama degane, 40% ka yar bay ka degaan. okay, sanaagna tan xataa kama degaan oo nimankaasi sheeganaya tusaalahaan baahanta dee tuulada rafiqi fuliyay ka degan yihiin sanaag. okay, haddana sool iyo sanaag iyo cayn bay yidhaahdeen oo buu hoodla iyo meelaha ay ku sheegeen ilaa caynabay sheegayaan. buu hoodlana marka dhinac walba jiha kasta dee waa tanoo halkan lagu dagaalamayo boqdhaqiin way kasii shaysaa bari bay kasii xigtaa. waa adiga arkaya maskax buqla iyo ilaa iyo meeshan eriyadan iyo qoriluguda dhinac walba dee waxa ka jirta xabar jeclo. markaa buu hoodle magaalada marka laga taga deegaanka ay xukunto 99% waxa degan reerka la yidhaha habar jeclo. marka sool waxa kaga badan habar jeclo, sanaag waxa kaga badan habar jeclo, buu hoodlena waxa kaga badan habar jeclo. markaa haddii xataa maamul goboleed doontaan leenahayba ssb dee orda u dhiiba haddaba nimankii oo waxaa tiraahdaan annagana taayada noo diiwaan geliyay. okay, taana intaasan kaga baxay. waxaan doonayaa inaan in yaroo kooban ka ilaahdo safarka cabdiraxmaan ciro ee uu ku tegay ingiriiska iyo waxay isku soo hagaagay safarka madaxweyne xasan sheekh. labadaa safar ayaa afka layska geliyey. waxa la leeyahay waxaa kulmaya xasan sheekh iyo ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan ciro. warkaasi 100% musoo ifbixin lamana caddayn karo, laakiin warar noocaasa oo hoose ayaa sheegay inay kulmayaan dhinac. waxaa la sheegaya ninkii xirsi maadaama in badan lagu haystay meeshaasi uu arin lagu haysto baasaboorka iyo arintii, oo in badan ninkaasi meesha ku xanibnaa in magaca dowladda soomaaliya lagu furdaamiyo xisbigana laga dhiga dee xisbi soomaaliya u ololeynaya midnimadeeda iyo waxyaabaha somaliland kasoo horjeeda. waxyaaba noocaasa ayaa horta la leeyahay. waa midda kale waxaa la leeyahay kulanka xasan sheekh iyo baalkiiba waxay noqon doonaan arinta u dhaxaysa nimankan la yidhaahdo huwenta ssc khaatuba inuu yani haddii uu ku guuleysto xukunka inaanu wax weerara ku qaadin halkuuga u ogolaado, taasi uu ku yara quuqinay muuse biixi iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne deney uu maamul yar halkaa ka samaysto u labada dhinac ku quuqiyo. taana waa la leeyahay, hadda maaha wax cadayna oo ilaa hadda, laakiin wararka mediaha ama social mediaha laysla dhex meeraysanayo. okay, laakiin wararka kale aanu helayna ayaa ah in cabdiraxmaan ciro maadaama oo uu taageerada ugu badan